maday in halka in yar walaal aan ka dhex galaado raaliya markaad leedahay reerkooda walaal kula socda reerkooda yaad ka wadaa ma qabiilkoodaad ka wadaa mise waxaad ka wadaa faamiliga uu yahay halkaas in yar may horta marka waxa ka waa waa heerkooga soo ma garisid heerkooga ayaan ka wadaa walaalkii yaasiin oo jooga kalkacyo u garanaya bashiir oo jooga osro markii dee 2018 arrintan markay dhacday wuxuu iskaa inay yaro isaga meesha xawaalada iska haya xawaalada osro buu ina kani hayay moogtahay mid kale oo xuseen la yiraahdo wuu ii sheegay xuseenka ismaanu arag inkastuu yabanta joogay oo balaay kastaba isagaa kiciyay waxaa la yiraahdaa xuseen cali xuseen ilaan baasaboor isugu dhan uu haystaa soo ma garanaysid marka walaaladii walaaladii absolutely and walaaladii markan oo aad inanka kala tagayseen markan daa inanku tagayay xanuunkan aduguna isku ogaatay sidaas xaaladiinu ay xumaanaysay walaaladii ma wacday oo maxay heetay xiriir idinku ma samaysan contact mise walaaladii dhibiyaga ma ka soo gaadhay wiilasha ay imkaad sheegtay xuseen iyo bashiir iyo wiilka kala sheegayso horta bashiir anigu horta su-aasha saad ii weydiiso ma jawaabta kusi bashiirota wuu soo hadlay soo ma garaysid anaa la hadli buu igu yiri soo ma garaysid gabadha shuweeriya la odhan jiray waa gabadh iyadu maxay ahday jaar aanu ahaan jirnay ii keentay aftibaan isku nahabay tiri odaygeygu dhulbahanta inuu ahaa baanu malaynayaa anuu qabiil horta dee u eer qabiil soomaali waan ka dhashay ma ogtahay laakiin markaa maxay ahday gabadha markii ay la hadashay ma garanaysaa walaalkiisa bashiir waan kula soo hadli buu igu yiri yaasiin waaga wuxuu igu yiri horta waagaa dee muu ahayn imika laga doonyo wuxuuba fadhiyaa xafiiskuuba fadhiyaae maxay ahday waagaa wuxuu ahaa hoteelkan buu iska hayay halkan kaale buu igu yiri aniguna dee qof inay hore maalin soo qorto kaale waan ka cabsooday inaan tago horta keliday soo ma garanaysid kaaledii dee hadday ka run tahayna markaan gartay hadday ka run tahayna markii dambe soo laabtay kaalay muxuu ka waday macnaha xaggaa marka timaaday macnaha aynu wada xaajoonno mise maxay macnaha muxuu kuu lahaa taasi wayba noqon lahaydba waxay ahayd dharaartii maxay ahayd aan gartay bay ahayd maxay somaliland kusoo gartay markaa soomaaliya kusoo gartay ayaa maxay ahayday aan la hadlay markaas igu yiri or xasan baygur odo gaakacaya tag maxay ahday yaasiin baa jooga soo ma garanaysid yaasinna kaalay buu yiri waxay ahayd maxayda ii sheeg kan bashiir baa markii dambe soo laabtay dubay aan la hadalnay halkii ay odhan lahaayeen in ay isku hadday wax ii qabanayaan isku tegi lahaayeen ay noo kaale ay odhan lahaayeen waa la aamusay un arrintoo dhan waa totali waa laga wada aamusay hooyadood maryan baa la yidhaa way soo hadashay horta guurka horteed ismaanu aqooni ma ogtahay laakiin markii dambe iskuusanay isagaan ku yidhi warbal horta heerkaaga ibar uu maxaa hooyadii buu telefonfeerastigu horeeyaad isaga isbarateen waranbay tiri alxamdulillah markaas uur yahay wax ma leedahay markaan iskuursanay markii horeysa cid kamaan garan heerkuisa waa markii dambe guurka uu dhacay carooska uu dhacay aqalkan wada joogno ayaan ku yidhi hadaba ayay hooyadii uu ibaray ibar hadaba dadkiinaan ku yidhi hooyadii buu ibaray markii hooyadii baray dharaartaaba si fiican bay u hadashay waxay tiri bali warada alxamdulillah si fiican baa isku baranay laakiin dharaartii arrintan la gartay waxaadnahanakahana sheeganin markaas hooye la hadashay tiri gabadhani tii aad shalay soo dhaweyneysay ee uriya waxaa ku sheegaysa waa may ahayn maanta maxaad leedahay hadda waa kusoo kortay dhulka carabaha oo dee dhaqankii haysta oo inama soomaali inay sidan yihiin iyo waxaan inuu jiro sax anuu dacdeba waan kasoo shaqayn jiray naras laakiin xataa kaysadka sidaanu aragno fiyu bay ahayd ma ogtahay yani saddex iyo afar kays hadaanu aragno ayay ahayd ma ogtahay waxaana dee ma garanayn waxa waxay tahay inkastoon soo dhigtay ma ogtahay laakiin had iyo jeer dee waxaa jirta caafimaadkii la isbaadhayay ayaa jirta markaa waxaan qof niyadaadaba ma gelinaysidba inuu kala dhici doono amba inuu qof dibadda ka imanaya uu ku dhici doono uusan samayn doono dee warqad maxay aday dhiiga qof kale u mari doono taasi ma dhici kartaba dee soo ma garanayso maskaxaada cidna ma gelinayso adoo qof haddaad cadaawad la leedahay haa qof cimrigay lamaan cadaawsan gabadhan waa caawin jiray yacni maanta qof aan leeyahay dil buu kugu kasi dee ninkamaan kamaan filayn ma ogtahay haa markaas yabantana markii waa aan tagnay maxay ahayday dee waxay damceen un ina kuhogiisay u daaficaan un bay damceen xaqana waxaa la yidhi hadday dheeraaday haddii kalaba soo dhaca
qaxootiyaga ay geliyey soo ma garanayo lugta unta ay geliyeen qaxootiga qaxootiga هيا qaxootigana saadu haye wallahi buuta adu noloshaada dib u soo qaad ilaan heerka ana wada hayay ma garanaysaa aniga maxayda wada masruufayay de hooyo waxay ku noqotayba dhibaato horta meeshii waxayba noqotayba geeribayba noqotayba ummaday kala dhacday markii xanuunkii la gartay saan haye bal adu dib noloshaada u soo qaad oo bal maxay hadii horta bal meel ka soo jeeda qaxootiga oo ku dhoofineyna waa ku kareena 3 sanood markay haysto ma ku dhoof kalaad sheegaysiin laba soo waa maxay halkan igu haysiin ilaa imka de warqadi furitaanka malma lagu siiyaa oo furitaanka inuu maxay tiin ma dow waxa tiin maxay hadii maxkamadii waxba tiin soo ma garanaysid marka aan beereen oo inay inay oo maxay hadii ya maxay kala lagu dhisi maxay kala lagu dhisi ha oo xanuunsan yaa lagu dhisi warqadda furtaada lagu sii waa lagu dhoofini markaan baa ku horta maqla anigu waxaan waraaqay wacday inukuna maxkamadii dowlad ma tihiin haddaad sidaa igu qaadaysay igu qaado wala mareega ku geynaynaa ayaan ku siinaynaa ha wala mareega walaha wala mareega ku geynaynaa mareega ku geynaynaa qabal wala mareega baad geysin wala maxbaadi geysin aniga maxkamadna ma tihiin warqadda siiya ninkiina maxay hadaad haysiin keena horta ninka cidiguma soo hadal qaadin ba keena saanu ilaaho laakiin inukuma maxkamad baa tihiin baan ku yidhi inukuma maxkamad baa tihiin haye de sidii bay maxay haday ay maxay haday ilaaheen khalas maxay haday keeskaaga waan kaaka sareynaynaa dagaalkii yabantaa dhacay de arrintu waxay u dheeraatay waa maxay haday de qof dal haysan dal ma haysto aan ku noqdo dubay sharciyaga markay dhacday arrintaasina way og yihiin maxay ahaday kan bashiir iyo ina kan bashiir la yiraa iyo maxay ahaday yaasiin iyo inay dharaataa sharcigaygii uu maxay ahaday uu aana dib u jadidsan kireen dariuukaadhacaya sharcigu mayde of course markii saddex sanoodba naloo jadiidiya 3 sano mar hadday arrintani dhacday soo ma garanaysid oo waqti xuna waxay ahayd dhakhtarka la kala bedilayo markaa dib uma jadiidsan karo mar kale ma og tahay waa arno bidaaqadii caafimaadka kaaga xidhan walaalo oo maxay ahayd markay kan jadiidin kartay absolutely waan ku fahmayaa soo ma garanaysid markaas arrintaas waxay uga wada aamusay waa khalaas naagtii dubay kuma noqon karto naagtii ma ashkatoon karto maxaad samaysiin kolba meeshay joogta uun attaag kolba meeshay joogta uun u xarig dheereeya deanu qaxootiga markay yabantii saa u dhacday soomaaliya kusoo laabtay soo ma garanaysid soomaalida kusoo laabtayna haddana gaalkacayaan tegay gaalkacay markaan tegay ilaa kiibaanu tegay maxay ahday yaasiin de maxay ahday yaasiin markaan u tegayna askarun buu talbaday askar hadduu talbaday askarti keyskayga way ogeyd waxay ihahn keyska mahaanka ilaa norways daba socda waxaan ka qabanayna ma jirun baa laygu yidhi hoteelkiisana xaq baad u leeday inaad tegtid un baa la yidhi daan waxaan meel kale kuma aqaano xaq baad u leeday un baa inaad tegtid markastaba soo ma garanaysid cidna kuma taabsan karto de sidii la hadlay sidii baa ila soo hadlay uu ila soo hadlay markuu ila soo hadlay baa ku yidhi haye ii waran waan joogan baan ku yidhi haddaad imanaysid ii kaalay haddii kalena isug intaanu ku imanayo hadal baanu intaaba ayaa ruxay waan joogaa waad arkaysa waxaa wadaka kuu sheegay maad imanaysaa halkana ku kala baxayna mise waad maxay ahayday waan kuu imaaday waad sugaysaa intaan ku imaado halkii buu telefoonkiiga jiray waayahay dad badan baa walaal ma garanaysaa sheekada xaggin youtubekana aan kasoo daawanin oo ma garanaysaa ayay haddii daawadeenna haafhaaf usoo daawaday marka walaal horta waan fahmay sheekadan bal anigu imika qaybahan imika internet ka sheekaysay iyo mee qaybo badan xoogaa kala goog oho youtubeka laga keeno tiktoka la keenay waan ku daawaday bal walaaley oo waan fahmay bal siday wax u socdaan laakiin walaaley waxaan rabaa inaad bal ifahansiisid feerastigu ugu horreysay ee aad ninkan isbarateen bal u fiirso aad isbarateen halkeed isku barateen sideed isku barateen micid baa iskiin bartay halkaa bal in yarugu yari celi dadka horta inshaorta maxayd waxaan isku baranay dubaydadka inta badan dubay bay taqaanaa abudabi ma taqaano markaan heer abudabi baan ahaa halkaasaan maxayda kusoo koray nolosheysoo dhan 48 baanu ka tegnay soomaaliya dagaalka hortii halkaasaanu joognay marka aan tacliintoodo kan aan ka bartay soomaaliyaba kumaaba laabanba soo ma garanaysid marka halkaana subxaanallah heerkiiba mas-uuliyaddiisaan qaaday inta badan de hablaha ugu badani mas-uuliyadda anakuba markaan caafimaadka galno anaka uba qaadi jirnay mas-uuliyadda marka halkaasaan mas-uuliyadda